الرحيم مدحويناها ترنكا جمهورية سومالي لان وسبيح عبدي قولها وزير ردا أقاسم ياشا شنا النضا وذا ددا يعلم الدينك بايع مشتركة دمان وحديكم سلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته anigu waxaan waan ka irduwareenayaa dariiqi ay saaxiibaday mareen waxaan doonayaa inaan dib ugu yara noqdo marka aan waddanka yimi iyo maanta waxa iska bedelay waddanka waxaan soo galay shan sano ka hor markii xukuumadda madaxweyne Muuse Uuni ay waddanka taladiisa la wareegtay markii aan waddankani ee weliba gobolka soo degay gobolkani dhibaatooyin fara badan baa ka taagnaa howlo badan oo gobolkan awdal u gaara ayaa jiray waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweyne iyo wasiiradii la bilaabay la shaqeeyayba sida xarfada leh ay arrinta u farsameeyeen maanta waxaad arkaysaan gobolka awdal inuu gobollada kale ee berigaasi kaga fiicnaa nabadgelyada iyo waxyaabo kale oo fara badanba uu maanta soo dhashaday kaalintuu kaga jiray Soomaaliland taasina waxa iska leh madaxweynaha iyo tiimkii la shaqeeyey talabaad ee doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dadkan anagu haddaan nahay reer awdal weliba haddaan nahay Soomaaliland guud ahaan laakiin gaar ahaan gobolka awdal dadkani waxay aaminsan yihiin boqolkiiba sideetan ama sagaashan ee mid ilaahay meel kale wax ka tusay mooyaane inaanay dadkani ahayn dad kala maarmi karaa sidaan bini aadamku hawada uga maarmi karin ayaynaanu kala maarmi karin dhammaan Soomaaliland oo dhanba waxaan aaminsan yihiin haddii dhib yari ku soo korodho magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliland inay dadka ugu horreysay saameynta ku yeelanaysaa ay tahay gobolkan awdal gobolkan awdal dadaal badan baa ka galay waxbarashada iyo dib u dhiska iyo howlaha jaangoynta howlaha qaranka iskama imanuun waxay ku yimaadeen nabadgelyada nabadgelya haddaanay jirin wax alla wax socon lahaa walaa jaamicad baa jiri lahayd walaa magaalaa dhismi lahayd walaa ummad kalaa soo degi lahayd wax alla wax jiri lahaa ma jiro arrintaasi mas-uuliyad gaar ah oo annaga na saaran weeyaan madaxweynuhu iyo tiimkiisu inta badan ma joogaan magaalada Boorab dad baa ka shaqeeya iyaga u qaabilsan inay howlaha fuliyaan diyaarna waa habeen iyo maalin kuna shaqeeya ujeedooyinka iyo towjiihaadka laga soo siiyo maamulka aanu ka mid nahay Soomaaliya marka anigu dadka aaminsan iyo aniga intan ila fikrad guud dadka aaminsan baan nahay inay waajib muqadasna ugu tahay difaaca Soomaaliland guud ahaan iyo gobolkanba marka waxaan idin leeyahay dhammaan waad salaamintiin waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan magaaladaadii baad joogtaa waddanku waa waddankeennii dhammaanba aad iyo aad baa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed هذل
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. السلام عليكم. السلام عليكم. وحنا بتشعلنا هيدا الشركة نقيس حامد. هو قلاني إنترنت ضعيف وقتي إن في عن ذيك عيارة. ضل بإنترنت كفايبر كو أهمد حوار بضن. إسكو حلين لما دا دال بضن. قرأ 818 ساعد نوبي حبناته.